Apa kita nak macam? Anak buka anak kat sini saya buka ni. Ayah aku kata, anda bila masa kah hari ini jauh bawa. Akhir tak, wahai orang pelayasi, ia akan ki, ia akan pulang nak kono. Wahai kau yang berkali itu, wahai Allah tersayi hamba Allah. Lagi seperti ini, ayah musuh hari sini si. Jelas sama tu mahu wahai negara negara yang wah kalau mel kalau yang macam tu, ayuh sini sini nak buat apa mana? Tapi tu sahaja kerja kita muska pada negara orang kata tu saya wah kata tu ni orang orang yang sama, kalau tu orang ni suruh ibu orang kalau tu orang ni wah yang lulu lulu kalau ni negara yang atas, ayam kalau tu orang ni hokkan yang kasih aku kerja, jelas sama. إذا يعني واحد صار يساعده متابس إذا يعني روس تابس إذا يبغى طلبا واحد أروح نوب وطي لسعره تلذي إني لا أنتهي إذا يعني روس كان هاي تين واحد يروح يبغى طلبا هاي شو بدنا نعمل يعني وحبا وحبس عليه وحبي يعني كده Tawaran cerasa mama bukso betulnya, arkiya wakin awam ini kena. Wujud lagi dia, lewati pun orang pun dah dengar dia lah. Wahai orang itu orang muat, marbe sah herka musuh melahuju, ini musuh dah dengar. Lewati pun nak dia ya, wahai kiri lisan, golah royasa, ayat dia. Amat kah kolaya sahre, anda mesti dorahan guru pun kolaya sahre. Jawab ini nak ini kalau tak wah hati tontan, wah walaupun mesti ada misalnya soal yang lain buat tonton. Indel, aku tak. Dawud yang merkah ini kan ni mana? Gudumi kuhingin kah golah guru tu cemuri de soal yang wah hasil hal kasih kah lay gudumi kah golah guru tu cemuri de soal yang wah hana hadal di si kamera. وحال وحشي او قبر جديد عنده ولولا رسول الله كراسي في كراسي مولياني كراسي واحد العروسي واحد نعرف هو ما في اسمه اسلوب من كاره انا متابع في انت كوره هرقه ابدا عسكر وسعني النور فلوس ما يفهمني إنت إن رد على سواح خلص ما أمره حبس هو اللي بالما هو كل لون نخاف هون كوب يتوصل ده عن كان واحد كوب يتوصل هلا نقول كوب يترك هديك شيش لنتي هذا كمان غالي الدون عيد الحين هذا سبب سبب اللي قال الله يا مخي قاعدين محاولين نشرب دم ووفي الله عيو من نبري من وين وحوي ترى من هذا يقول لك عزيز الصو إشعال عطاني يوصل غنا يوصل غنا هذه كانت كويسة مالنا، شعب كويسة مالنا. سمعنا الرقم يقول ما يعني. حديث الدراع دمر صوغة. امرأة دراع دمر دراع دمر دراع صوغة. هو دراع. والله يا عم حديث سوكي. ايوه.
daawad ayaala gudoomiyaha golaha guurtida kabacdiisna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha baarlamaanka jamhuuriyadda somalilan waxaana hadalladiisii ka mid ahaa innaga gacanteenna wuxuu soo galay maalintii shan iyo tobnaad bisha shan iyo tobankeedii marka toddoba maalmood lagu daro waajibaadkeenna waanu kaga qabsannaa toddoba maalmood waa maalinta axadda ayuu ku egyahay waa axadda waxay noo haray markaa waa sabti un golayaashu markay fadhiyaan waa toddoba golayaashuna way fadhiyeen markuu golo uu xidhan yahay baa afar iyo toban golayaashuna way furnaayeen xeerkuna waxa weeye sidanuu qoran yahay markuu arkay qodobka sagaashan iyo laba faqrad ee dastuurka faqradiisa koowaad labaad iyo saddexaad markuu arkay in gobollada bari siiba laascaanooda ka jirto xaaladan caadi ahayn loola baahan yahay in wax laga qabto markuu la tashaday mas-uuliyiinta waxgaradka ummadda wuxuu madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan soo saaray xeerkan in gobolka sool ee jamhuuriyadda somalilan ku sugnaato xaalad deg dega marka laga reebo degmada caynaba
isla markaana doorasho ku qabsoomi doonin laascaanood xudun iyo talaac qodobka labaad ilaa iyo inta xaaladda gobolka ku soo noqonayso caadi xaalad deg dega ay ku sugnaadaan ku sugnaan doonto allah mahadle waxaa kaloo ku lifaaqan waxaan si xushmad leh aan halkan idinku soo gudbinayaa xeerka ujeedada sare ku xusan anigoo ka duulaya qodobka waxaan si qadarin leh aan idinku codsanayaa inaad xeerkaas ku sheegan kuna saabsan xaaladda degdega ee gobolka sool aydun si dhaqsaha si ugu dhaqsaha badan waan siisaa marka innagaa hawshaale iyaga way ka soo dhammaatay waa dastuuri waa toddoba maalmood dhowr xaalado waa inuu furan yihiin in lagu daahana oo arrintaas intay dood ay ka dhalato wixii aynu diidaynay in ay bannaanka usoo baxaan oo iminkaba adduunka waxaa lala wareegaya anugu waatan ingiriiska joogay idaacad baa jirta koonfurtu leedahay oo soo gasha satellite-ka waaweyn ee adduunka laga dhigay af soomaaliga dhexdaas ku hadasha afrikaaska saacadooda warantaa wararkay fidisay waxaa ka mid ah in wixii ciidan jamhuuriyadda soomaalilan min zayla saaxil ugooyi galbeed togdheer duullaan inta lagu qaaday laascaanood toddobaatan in ka badana lagu dilay magaaladii in la baabiyay waxay ku xigsiiyeen onan udhigeenayaa ku maqlay in gabiil iyo hargeysa iyo berberaba dhulbaantan ka joogana fadhii laloo qaray waxyaabahaasaa la faafinayaa inaynu wixii ka daba tirno wata aynu beenina waa loo baahay warbaahinta caalamka waxay ka hadashaa satelit kan dhowrka boqol ee jaalan ku jiro ayay soo gashaa s t m baa layaa londonna waxay ku leedahay stadio xamar ee stadio bay ku leedahay marka markaa maqlay meel walba yafbaan u diro dee waxaan jirin waa lagu bartay dadka meesha way ku qoslaa soomaalida meesha joogtaa way yaqaanaa marka waxa weeye waxaasaanu di aliyo maya wallahi waxaan u malaynayaa raali raali ninka igu ah xildhibaanada reer soo waqtigii la dhegsan laha u dhammaado raalli ahaada maya talada inta kale u taala waaya waaya waxa weeye inagoo taa ka duulayna haddaynu dood dheer galno is-eedayn iyo arrintu meelaanay lahayn oo la mariyo intaasina ay ku biirto kuwii hore marka aynu soo gaabinno laba arrimood umaynala gudboon laba arrimood ayaynala gudboon in la ogolaado in la diido iyo in la hakiyo oo guddi xaqiiqi raadisa golahani dirsado guddi isaga u soo baadhay wixii halkaa ka dhacay dad badan oo kale afkaara ayaa meesha
nimanka u dara ee mushkilada soo jeediyey nimankii halka ka tegay ahaayeen fikraddan dagaalka lagu soo qaaday laascaano oo dambaa jiray lagu wada heshiiyey shirkii markii ay qoladii koonfureed meesha ku shiraysay in dacaayadda iyo dagaalka iyo duulimaadka lagala joojisto taasna waxay ahayd waxay ka dhigeen soomaali oo dhan arrintan markay dhacday ayaa la yidhi bayaan ha laga soo saaro oo ha cabaareeyo shirku somalilan baa ku soo gabdarootay ku soo xadgudubtay muxuu ahaa puntland xuduudkeedii iyo dadkeedii dabeedna waa lagu kala baxay dadkii koonfur nafteedii qaar ka mida ayaa fikraddii gidaarka ku qurtay oo yidhi mu'aamaradan uu wada cabdillaahi yuusuf iyo kuwa halkan ka tegay oo yidhi waa arrinay u jeedaan dadka taariikhda ay samaysteen iyo wanaagga iyo nidaamka in laga baabiyaa la doonaya horta faydalqashiid waxa weeye mu'aamaradani lug bay ku ahayd min muqdisho ilaa eldoret ilaa boosaaso ee ha u maleynina arrin ka timo laascaanood kama imaanin laascaanood keligeed arrintani dadka reer laascaanoodna beri inay ka yihiin mu'aamarad waxa weeyaan brija oo fubriya oo isku xidhan weeye taa awadeed waa laysku diiday arrintii rag badan oo ka mid a warroodhada kuwanaana qabalayaasha dagaalka saboord wanaagsan bay la siiyeen arrintii jadwalkii waa laga saaray waxaana mas-uuliyaddii la saaray cabdillaahi yuusuf ayaa la saaray arrinta marka horta ugu horreysa waxa ogaataan arrintu inaan ahayn arrin habeenaya gudeed iska dhalatay ee arrin ahayd somalilan in lagu soo celiyo meesha ayay ujeeddadu ahayd dabeedna lagu qudhamgareeyo dabeedna caalamka lagu khasbo oo la yidhaaho iyadaa jabisay qodobkii nabadgelyada ee la doonayay soomaaliya guud ahaan si iyagu u dhigan weyn arrintan markaynu ka hadlaynaa horta waddanku hadis markuu galo xaq wuxuu leeyahay madaxweynuhu inuu xaaladda dawaaniga eclaano dabeedna lasoo dhex dhigo labada gole xaalad laga gaaro macnaheedu xaaladda dawaaniga ee degdega waa badbaado lagu badbaadinaya qaranka iyo taariikhda iyo maqsabkan ay ummaddu heshay weeyaan ayaa loo qaadan in cid loo jeedo waayo marka ujeedadu waxa weeyaan horta xaaladda dawaaniga ee degdegi asalkeedu waa nabadbaado taariikhiya oo ummadda iyo qaranka la nabadgelinayo taa tallaabooyinka ka yimaada maaha in tasarufkeeda mar kaliya qaataneysa jamhuuriyu waxa weeyaan ummaddan masilaysa ummadda dalka masilaya in lasoo dhex dhigo oo qaraar saliima laga gaado oo ay noqoto mas-uuliyad mushtaraka oo cudu waliba ay ka qayb gasho hadhow mas-uuliyadda ka timaada amniga waddanka iyo mas-uuliyadda waddanku waa qaraarkeena inagu qaadano hoolkii aan usoo noqday waxa weeye ujeeddada aynu ka leenahay waxa weeye in la nabadgeliyo oo la sugo mas-uuliyadda inaga saaran inaynu ilaalino ummadda sidii majoritiga isku raacana iyada ayay noqonaysaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaa horta haboon haddii gorayowgii laysugu yeeday oo baarlamanka dhan yahay waxa ugu horeeya ugu habooni ee sharafkeenni waa isdhegaysi iyo xishood iyo qiimo aynu isu yeella fadhiga haddaynaan qiimo u yeelin qiimo yeelan mayno fadhiga qiimo aanu yaallo kulankeenna qiimo aanu yaallo ciddayna dhegaysanaysaa haynoo marayso dad goba yay ka dhallinyaro aynoo malayn golaha ha la xaq siiyo nin waliba naftiisa ha xukumo haddaan moodayo imikayna inaga horreeya anugu sooma kaceen waa guurteeda horeeya waayahay waxaan leeyahay intaas waa iga halkaa waan haddii tan laysugu yeelay ayna u baydho mid munaasibo weeye annagu laba bilood iyo 15 cashaanu laascaanoo joogin
golaha kamaanna way ramin, rabadaanna way ahay. Waqtigii la weydaartay ee wasiirada ahaa iyo kii degdega u baxay ee madaxweynaha kow ka ahaa ee dabaqadu ka dhacdaa warkayagi dabooray. Waasaynu la soo soconay madax dhaqmeed badan iyo guurti iyo wakiilada golaha intuba waa dhammaydo cidinoo inooma maqanayso. Warbixin maanaan bixinin caama waxaanu bixin weynay dhabaqadii dhacdaa dabooshay. Wixii dhacay horta inaynu siday tahay ilaahay inoogu guureeyey uu inoo nabadgeliyey uu madaxweynihii iyo waftigiisii u nabadgeliyey inaynu ku mahadnaqnaabaa quuman ilaahay aan ugu mahadnaq. Sidaa aawadee dul iyo xushoodna aynu ku darno haddaan halkaa waftigayaga idinta annagu siyaasad maanaan gelin beeshoo dhexdeeda cora oo sidii hargeysa u colowday ee burca u colowday ee berberi u colowday ee booruga u colowday sidii soomaali inkaarka ugu dhacday ee u burburtay aan cidina dhexdooda gelin. Wax kala jiida maahe wixi isu geeyaa jirin baanu u tagnay. Dhibaato dheer baanu dhexdoodii kala kulan dhexdoodaanu walaalaynaynay. Kolkay ummaddu heshiiso ee isu tagtaabaad aadna wax orsan kartaa. Dhe waxaanu u tagnay dad dhexdooda ha isdiidanaadeen, tanna dhabarka ha usoo jeediya ragga qaarkii dad dhaqankii wax ka haya oo martida ikraamaya oo dhallinyaradoodu martida ikraamayso oo dumarkoodu ikraamayo oo madax dhaqmeedkoodu ikraamayo oo dhaqankii soomaaliyeed laanu naascaano ku arag. Waxaa ku jirtay siyaasad ya oo labada calan afar calana afar calan oon cidi ka saarin ma aha. Waa dad soomaaliliina, waa dad odayaashii iyo ergadii iyo suraadintii soo dhaweeyey, waa dad aanu aad isu afkarannay, waa dad aan laaqe u ahayn. Ma soomaaliliin baa tihin bise ma yihin? Waa dad sidaa madaxweynaha iyo waftigiisi ay u soo dhaweeyeen annana noo soo dhaweeyey, ay kii wasiirada u soo dhaweeyeen waa dad soomaaliliin. Sidiisa halkan ugu galgalatay ayaa dad galgalanayaa ku dhex jira oo weliba halkan iyadun baa isdiidanay dhexdeedii meel kale looga gacan haadinaya. Halkaa waxaan idinka sheegay dadkan soomaaliliin baa mise ma aha la odhan maayo, waa ku gafayaa ninka yidhaah maxaa yii miyaynu u fadhinasow inaynu isagaajin deelaascaanood u tirsan mayne. Colkaa cabdillaahi yuusuf iyayna xaafsada sheegeen inaynu ka tirsanno sow maa haa ma hablayn dee dowlad kale aynugu soo duulaysa raascaanoodna ma humayno. Waxaan kaga baxayaa war raascaanood waa soomaali liino waa hargeysoo kale waa shalaynugu soo duulay boqorkeedii iyo caaqilkeedii iyo dhallinyaradeediba waa soomaali liino waa lagu xoog roonya xabad iyo ciidan baa lala dul jooga. Dee raggaa inoo soo dhaaranaya sow inaynu ka tashanno maa miyir ha lagu taliyo siday tahay ha loo wado. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xaaladda degdega ah ee gobolka laascaanood marka laga reebo degmada cayno waxaan horta idiin sheegaya mudanayaa somalilan magaca somalilan la yidhaahdo waxaynu ku qaadanay horta waa maabka maabkan sidan u qarqoorane samaysan ayaynu horta somalilan ku nahay. Dadka reer somalilan way degan yihiin etoobiya, etoobiya sheegan mayno, puntlandna way degan yihiin oo sheegan mayno. Maabkaasaynu ilaashanaynaa. Waxa maanta loo yimi in maabkii la xaluufo oo la jaro oo qayb la jaro oo la yidhaahdo doorasha ka dhici mayso
oo la yidhaahdo maamul ka dhismi maayo taa miyaynu aqbali karnaa? Waxaan idin leeyahay wax kale maaha arrinku, waa aan suganno xuduudaheennii un weyowta arrinku. Xuduudahaasaynu sugannaa ayuu magaca Soomaaliland kusii jiraya. Laakiin haddii xuduudaha la sugu waayo oo uu xaluufmo, magac kale ayaynu la bixinnaa Soomaaliland noqon mayno. Waxaan aad u taageersanahay aragtida uu soo jeediyey madaxweynuhu ee uu xaaladda dawaariga ah ku geliyey Laascaano marka laga reebo degmada Caynabo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Haddii roonayna waafajin, haddii faddana aynu iska ilaalin. Markaan eego Laascaano harti ayaa la baxay budlayn horta runta aynu ku aadaeega isagaa la baxay budlayn. Waxaan leeyahay anu wuxuu yidhi gudiyay inaad goysayna barkay baa ku jira, nin wasiire baa ina weeraray. Ninkaasi budlayn buu wasiiru yahay, anugu budlayn odhan maaye majeerteeniyo wasiiru yahay. Ninkaa majeerteeniyo u wasiirkaa anugu waxaan qabaa rayigay ilaa aynu helno hartiga Soomaalilayn inay ku gudba yihiin iyagu majeerteeniya. Runtana ayaynaan ka fogaan hadda ragga aynu helo ninka wasiirka ah ee halkeenna ka wasiirka ah ee madaxweynihiisii la joogay ee 15 cisho ka sii horreeyey ee goor la weerarayo iyo goor lala dagaalamay aan ogeyn, anu waxaan leeyahay wasiir Soomaali layn u adeegaya maaha. Kallamaad fadhiisto raygaygaa dhiibanaya markaynu ka hadla dhulbahantay iyo warsangeli cid ayaynu xadkeenna gaari oynu majeerteen iyo gaari yaynaan oynu iska celin karaa. Laakiin mintay inagu gudban yihiin labadaas inala qaatay Soomaalilayn inala qaatay intay inagu gudban yihiin haddaynaan cid ka samaysan sidaynu u gaadhnaa way adkaanaysa. Dagaal daba dheeraadaan urumay saasaan kaga baxay anigu. Rayigaygana waxaan ku dhiibanaya, anigu rayigayga waan ku dhiibanaya warqaddan madaxweynuhu inoo soo furay ee xadkeennii aan gaadhnaa ha la raaco dadka la kaxaynaya xadka gaadhayaan harti ha ahaado. waxa weeye deer kuma gudbana isma kana gudbin wax heer la yidhaahdo ee waxa dhibaatada jirta halkay ka soo jeedo waa Soomaalida meel ka baxsan ayaan hoos hoos oo noqono qarankeena ku hoosan waxaan ku kucelinaya xabay dhibaatada wiyaan deer iyo ma gudbana hatilaa haddii la yidhaahdo hataa inagu gudban dee maxaan ku lahaa laga sheegay haddii nuga gudbana ee dowlad kale oo shacbigu haddaan lahayn ciidanki qaran iyo booliiski haddaan lahayn teni nin ma celiyo nin isaga noqonista ninu ciidan sitama celin karo. Marka waxa weye shacbi xilma saaran nin wuxuu saaraye wixii ka mid mas-uuliyad iyo qaran haya ee meel ka soo jeeda ayuu baa ka tagay. Marka waxaan lahaa warbahaasha yaa la reebin horta si qaran iyo si dadnimo reebnimaha si qaran waxa loo fogaa si reebiyaa loo fogeeyo waa hool gobolka labaad. Waxay noo maanta inta umada intay ka Soomaali weyndii ku dhaana waxa weye waxa sharciyada la yidhaahdo waynu ilaashanno ilaalinayna sharciga ha la ilaaliyo. Waxa sharciyada la yidhaahdo waa unta dalka ku dhaana kala dambaynta iyo ismaqal iyo wada tashib oo waxay umada kala ku dhaaneen yadaa ha la ilaaliyo waa baashi la ynaga reebay. anagu meesha markaanu tegnay waa kalmad warbixina waxaanu u tegnay shacbi la shakisiiyey oo fikrad kale laga dhaadhiciyey
إلهينا محمد في فضي وكسر رين وإسوكا يجيبه وأنا رك جرايك إلا وقريه سيس كي جرادد صوت الله يسرني في سرال العالم واحد لقيا ما لأننا واحد نرد لواحد نقصدو واحد يجيني وركي عتين تاني مدحوينها إن الدين السماء هي قال نبي بابا ما قصدنا عنك شعبي كي حال كنا نقصد وانا عندنا يقرب اللي نوبد لنا واحد نوت لنا لا سعانو لا سعانو هيا نوت لنا لا سعانو نور قده كي سنر يد دوينه يا انت وحي صوت قرير جرائد كلاوا مكشف مي وان قرير اذا حدها نوان لقاء قصدين وان لقد قصدين هل كان انت واحد كشيئا شعبك غلا صارو جارحان انا من الله حتى الجيدة بورك الله صارو ما بوره اللي رجعه الله يدد ادي اهد اوليها عمت منه كغلطي كيف تقولت اجمال الله صارو اي اعاني تبت ندود الميل كبقوه وحي دوريا يا وحي دين ايام با تلالي با مقالة الله صارو تسوى قوقا باي سيح جيدة جيو لان يجيبا تحت صعودا لان بيلا رايو هل كانت عطا حقايمة هرمت هل عطا مصور وعفروض انه وحي يكون جزا نبط ايضا يقول قدت ان قلنا يدو وحا انا قلت اذا يدو كل كان لا سعانو الدوغن اذا تسيو نو امنو اشي سيبانو سعونا يلو الفاتح وعند فايس على الفاتح كاسا لنوو سورد العي لنوو ديك النقلالي ملا حديان لكم أبين من أخوين تاية ذلك كلا تاية وحيد بهد يالي نوان محل اللي لابد القرآن نوان سورد العي نيو كلا تلسو ونسير أبي أحوال قالي من دي سيدان الله صحابة نوكا سيدان الله صحابة سيدان الله صحابة أقوان صليين يا السمدة غير لا صاروا دوجوا هذا واحد لا
يان ليسكو بدا تيري دلت بندو دانا حل كده هير كاينا تقال لنا ما سيدي سالة بانسي والسلام عليكم ورحمة الله ما تالو سومالي لان يوم تهارتي ما تالو وحي هلا سومالي لان سيدي روسو قوي سيدي عدو قدو لان ماها هذا المحقق كرما مرقو هلا شرعية دو هلكي مرلاك سدع وابتباتي سدع وابتمد شيخ موسى بشتولات ذاك الدنيا منا وزيروها من حوالونا تلظى لبدا سبتي سدع لا وابتاتي يا رياشة يا وزيرنا يا ملحوينا إلا سعانوتي وحو كنتك تلظى لحوالونا وحو كنتك تلظى لبدا بدتوري مركا عرفتوا الله مدوية مدحوين الحياة الرسول سيدي الشرعي يا سيدي سالوغة كلما دحوين بارس لبدا قدي أو شوطتين أي الله عليك الدومي سترين سبالنا إن مدحوين لكلي ويستنسي دعني سترين وإن مدحوين لكلي حالا بارا عرفتنا هالنغطو عرفتنا هالنغطو سنالي لالي يبدلن هالنغطو عليه ملحوينه كل ما هتسيه مرقو كسوه بحي ما اتضح يقريا ينهاي على الورح تغالبا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Thank you.
guddida guddi xaqiiqa raadiso wixii in heerka degdega ah heerka xukunka degdega ah ee lagu soo rogay gobolka soor waana ku jirin kaga madaxaynabo waxaa ogolaaday 19 waxa diiday 3-4 gaams waayahay waxa weeye inta ogol arrinta xaqiiqadeeda si loo ogaado in guddi loo saaro baaritaano ka daran darta inta ogol gacanta ha taagto ayaa ogolaatay waxa diiday 9-20 waa gaabso 10-20 sidaas aan ku fiirin.